له اسمه سو بحي حفله قيمها بدن هذا سميد اه او اي كو موجينيا تاغيرا نمدا حسبي غودو فرحت نوعا ما هدنا ان سو جيدنيا حدانا هي اسكتيغا دنيارده تاغيرده حسبي غودو قدوميها اولولها حسبي غودو اي سومالي لان عثمان هندي هي ضمان وفد وغاني waaran ugu sida oo ay soo dhiteen sideed xafadood ee magay inaan madashan ka hadlo ee gudoomiyaha gobolka ee xisbiga ugu mudane cadaadis iyo gudoomiyaha degmada ka hooyooyinka taageerayaasha xisbiga ugu waxaan salaam ballaaran ugu sida bahda haweenka taageerayaasha xisbiga ugu gudoomiyaha golaha deegaanka مولاني عبد الرحمن شيخ كله وحامل بتاجر يسعيش في أوروب إن أنت قيد قادمه كالين كيد يعود بحيب سليم يحيش في أوروب حدي على وحامل إيه عن مانت مدرشة نبه الله يوم مدحوينة تيمورية دي سومالي لان مدنة داين ريالي كاهين أهنا مرلمات مهد بلادن وقصدا مدحوينة بحقينة تيمورية دي سومالي لان أحمد يوسي أحمد يوسي جاكين أو أه بدومية بحقينة حسب قوضو حسب قوضو ميل تستوى يا جوغا آدي آداد ماتنتين حفلة دوينو فرانتاي هنو راتو داين ريالي دولشتو سومالي لان هنو راتو شعبك هاي اسماعو ادل ما سنتين وحنو بلين يا شيكو دو ملفي عمي مريشا قدوميها حسبقة قدوميها ما دور قدوميها جرى وانكو عسبة المقالة لما قعيضا يقول يرى وحوقا إنو الدكري يرسينينا واللو قصو اللوين ايو مرتدى إنو قتل بدهر كيسة ما نحضا labada markaan dhanka siino ayaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa makarafoonka qof ka mida mas-uuliyiinta ka jira hadda waan aqaanaay waxa weeye xafladan niman baa soo qabanqaabiyo dhallinyaro ah sideed xaafadood ka kooban xafladan qabanqaabadeedu ujeedadeedu waxay ahayd dhallinyaradu inay tusaan taageerada ay u hayaan xisbiga udub sida laygu sheegay tirada laygu sheegay waxay ahayd 1400 oo dhallinyaro ah waxaan u malaynayaa 1400 haddaan isku keeni lahayn waxbaba intuma maqleen ba marka waxaan idhi waxaad ku soo qortaan أفضل بقول إن كتير كبري هنا بل بيوت المويو مؤمن أي برنامج أما بل يدر قابلتن وحن الكوغة إساق أفعين كوعة إساق أي أجيب من أولا حدر أني وأكون الله يمك عايز كنتك سديد حافظات Yeah.
sida wanaagsaneed abaabulka u soo samaysteen waxaana jecelahay inuu noqdo mid laydikaga daydo ayaa marka hore kale qaad halkan waxaan kaloon uga mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay agaasinka hawshan ee kasoo ku joogaan sanahay inaan arko qaybaheedu ugu horeeyeyna taanoo ku farxsan afraadna waxaan aqbalyay ugaasha salaadiinta xildhibaanada golaha deegaanka bacda saxaafadda ee ururada haweenka NGO-yada iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadana waxaan leeyahay waan salaad baan dirayaafarxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan sida fiican loo soo agaasimay runtiina haddii aan arki lahaa farxad maanta iyadoo aanu oloolihii baraamin waxaan arkayaa sida wanaagsan ee dhalinyartu ugu heelan tahay inay xisbiga u taageerto ama ay u garabto maanta waa la badan yahay anugu maalinta dacwadaha iyo dhulkaiyo waxaa la qaadayaa leeyahay maanta waa qolo gacan ka siisayna waan ku hambalyeynkan ku hambalyeynayaa oo ku soo dhoweynaynaa mara runta ah la garab taagay mudiga fulinta ee gobol mudiga fulinta ee heerdego garabyada dhalinyarada waxaa leeyahay hooyo sahla aad iyo aad baa fiican ma jirta annaga shaqeed cisiga gashata waxaa kale u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka awdal oo isagu garabkayga midig jooga oo isla sida runtaa dadaal badan ka muujiyey siduu gobolkiisan ku midayn lahaa uu isku garab taag lahaa dhalinyarada maanta aad arkaysaan waxaa kale iyana mahadnaqayaa gudoomiyaha degmada oo dhinaca iga xiga isayra aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan jeclaa inay isteeku aran garab taagaan dhalinyaradii xafladda soo abaabishay iyo